بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وعن داود يال كسو دوادة برامج كساهن كوح برشادة تي فيغا عالميغا الشابي لاعت كداوتان تضبات كيبا مر برامج كساهن كوح برشادة تضبات كان وحامرتين نوغو أهم سناء نوكوبا وقناميت كميدا جامعة ده الدلكة متروبوليتان يونيفرسيتي أوف سوماليا أما جامعة ده مترو أو كميدا جامعة ده الدلكة قابك أي أشقيس جامعة ده أو أي كدو انتهى جامعة ده كلاي الدلكة برامج كسان كوح برشاد وحن كفلان قينا إن تدبات كان جامعة دا مترو قار كتر سنة أرضي دا ما ملكا يقيبها كلا دوانا جامعة دا هدين قول لها هيد قيبت هدى برامج كينو كفران إنو إيه آه قيبت أرضي دا براكتكال كي يكو سميان إيه آي سي تي دا يصيدو كلا لبرريغ أرضي دا يكهلان معلوماتك يحوغها باريتانا دا رسجك يوحيابها اللامتك آه أيان هدى كو سوغن هاي قار كتر سنة أرضي دا أيا هدى كو هولان دراسات كمد آه إينا كلية دها innagoo dareenkoodana wax ka weydiin doona ardaydaasi daawasho waan waagaag daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sahanka waxbarashada TV-ga Shabeelle booqashada aan si toos ah ugu nimid mid ka mid ah jaamacadaha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan jaamacadda Metro een hadda glasskan waxa ka socda mid kamid ah daraasada laga bixinayo jaamacadda ardaydu hadda waxay ku hawlan yihiin in ay daraasadu dhageystaan barahuna ama macallinka waxa uu bixinayaa darsiga daawasho waan vitamin B4 bichiro wa vitamin B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 iyo B12 vitamins waxa kamid yihiin nutrients small nutrients kiliirado ama nafaqada yararka oo jirkeena ugu baahan yahay small quantity tirayer maalinkiiba that's why marka yiraahdo dhaw vitamins kala saar si guud waxa leedahay vitamins meeqa loo qaybsaa 3 toban vitamins hadda ardaydan waxa ay ku hawlan yihiin in barashada in qayb kamid ah daraasada jaamacadda Metro ay bixiso in hadii ay noqon lahayd qaybta ICT-da ama teknolojiyada hadda ardaydan waxa ay ku hawlan tahay daraasada mid ka mid ah baaritaana daraasada macallimiin ay glasska ku soo siiyeen haddana ay si toos ah u practicalayso een waxyaabaha ay jaamacadda kaga duwan tahay jaamacadaha kale waxa qayb ka ah een waxa jooga macallimiin een ilaa ku dhawaa 8 macallin oo PhD holders ah een jaamacadda ku yaala ama dalka America ay wax ku soo barteen ka soo daraaseeyeen waxna ka soo dhigeen een haddana ay go'aan ku qaateen in ay hadda een waddanka Soomaaliya ardayda Soomaaliyeed aqoontii baaxadda weynayd ay halkaas ay kala yimaadeen ay waddanka ku soo kordhiyaan een intan qaybtan waa qayb kamid ah een marka laga hadlayo haday noqon lahayd buugaagta ama library-ga maktabaddu ay leedahay iyo sidoo kale een qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ay leedahay waa daawan doontaan waan idin soo gudbin doonaa intan waxay ahaayeen qaybta ugu horeysay waan idin kaga soo bandhigaynay barnaamijka sahanka waxbarashada jaamacadda Metropolitan University of Somalia My name is Abdulrazaq Abdulwahid from California Orange County and I've recently just I'm here in Muqdisho working with Metropolitan University as the English teacher one of the English professors here one of the things we do over here at Metropolitan University we focus on quality rather than quantity what we want to do with our students we don't there's been somewhat of when people do come to us they've always gone through private schools as well as other educational institutions however we're somewhat different we rely upon in terms of how we could best get our students to be for them to have the best for them to be the best English speaking students and the way we do that we use system which consists of four different methods we want to focus on whether that person knows the grammar pretty well. We focus on their speaking skills as well as their pronunciation skills, their writing skills, their comprehension skills. And so we want to do something different from other universities. We're not bound by having students that are
over the hundreds, but we want to somewhat focus on having students that are somewhat, you know, if we could have about 10 to 20 students who could graduate and be outstanding students who can somewhat lead the way for others as well. This is somewhat what we're trying to somehow kind of focus on. And we'd like to, you know, we want to somewhat kind of ask everyone to come in, come check us out, come talk to any of our staffs here at Metropolitan University, and find out what Metropolitan University is all about. Come by and swing by, and we'd love to have you around. Thank you very much. أنا ومجموعة سكريم محمود موليد أنا أرضي إليك تجامعة متروبوليتان يونيفرسيتي أوف صوماليا وحانا كبر تحفكالتي نرسن وحانا كسو بيري سنة كلاوذو كلاتيني كوذر أنا أرضي مركا كسو بيري فكر كميسن لكن سمركا أماضي وحا أرك الجامعة دينيتها الجامعة دوناكسن نسودوين في عنوان لسمي وحانا جوان معلمين وناكسن مامول وناكسن جامعة دن وجامعة دوناكسن معانو والببرات كذي سو نسيا waxaan ku qaan asbitaalo san rajaynaa waxa jecel inaan noqdo nin shaqaysta kana soo baxay jaamacadda metro assalaamu alaykum magacayga waa Aisha Suleyman Hassan oo dhiga arday oo anigoo ah arday dhigto jaamacadda Metropolitan University jaamacadan marka soo galay aqoon ma aan lahayn oo dheer laakiin anaa ku imaad fikirkayga marka arkay jaamacadii inay tahay jaamacadii aan faceyso oo fakultiga aan u baahanahay oo health science aan ka heli karo iyo dhammaan baahiyaadka waxbarasho waxaan go'aansaday inaan noqdo arday ka mid ah ardayda jaamacadda Metropolitan University waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow iyo dheer insha Allah inaan noqdo qof dalkiisa iyo dadkiisa intaba anfaca ma dhammaan waa u baranayaa inaan wax ku barto iyo inaan nafteyda iyo familkayga dhammaantood aan ku anfaco aad weyn waa soo bartay gargaarka degdega soo bartay oo 6 bilood haddana baraatika waa helaa intii igu filan waan rajaynayaa in ka badina raadi insha Allah waxaa ku waanayaa maanta fursada ah haysatid barmeeli doontid haddii hiil iyo hoob lagula garab taagan yahay waa inaad waxbaratid hiil iyo hoob macnaheedu waxa ka wadaa hiil oo lagu dhiirigelinayo iyo hoob lacagti iyo waxbarashadii laga bixinayo waa inaad sida ugu dhaqsiyaabaa ka faa'iideysata sababtoo ah waxaa jiraan dad maanta waxbaran karo laakiin dhaqaaleheeda aan heli karin saas darteed guryahooda iska joogaan magacaygu waa Salma Cabdulla Cabdiraxmaan waxaan ka dhigtaa jaamacadda Metropolitan University of Somalia waxaan ka dhigtaa kuliyadda Health Science Department Midwife and Nursing waxaan rajaynayaa inaan noqdo umulista yaani dadkeeda u shaqeysa inaan noqdo of course jidkeeda waa haya waa hadda u joogaa inaan baranayo baraatiga ugu filan waa helaa jaamacadda oo ina siisaa macnaheedu waa boo maadada oo bixiyo baraatikalkeeda waa helnaa jaamacadda isbitaal ay leedahay ku xirantahay aan tagnaa maadaama jaanisa oo helay inaan kasoo muuqdo Jabeel TV yaani gabar walba wax baranaysa haday tahay hooyo guri degan iyo gabar guriga hooyada iyo aabaha joogta waxay mudan tahay in la sabad garee la dhiirigeliyo soo gabdhuhu mar walba way yaani ka dadaal dheer badan yihiin wiilasha soo marka gabar wax baratay waa bulsho wax baratay hadaysan ku shaqeynin xitaa cilmigaas ay baratay waxay u anfaceysaa inay yaani ubadka ay soo biirineyso inay wax badan ku tarta laakiin wiil wax bartay waa shaqsi wax bartay gabdhuhu waa la dhiirigeliya hadaysan wax baranin ha lagu dhiirigeliya sidoo kale gabdhaha bartaa maadada fakultiyada kale inta aan health science ahayn nutrition ka ogaadaan kaas cunugooda nafaqadiisa bari ka taxadiraysaa magacaygu waa Saciid Cumar Axmed kana tirsan ardayda wax ka bartay jaamacadda Metropolitan waxaan ka bartaa fakultiga health science ka gaar ahaan nursing ka horta hadii aan nahay dumar aan u badnaanahay dhanka caafimaadka wax inoo wanaagsan bulshadeena inoo wanaagsan maxaa yeelay dumarku ragu ka naxariis badan yihiin wayna ka fahmi ogyihiin bukaanka ay daaweynayaan sidaas darteed dumarku waxaa loo baahan yahay mar walba inay bukaanka ag dhawaadaan bulshadeena maadaama ay iguna bulshada ay ku dhex jiraan ruuhaanta aniga rajadeydu waxay tahay markaan jaacada ku soo biirayay ama aan waxbarashadeydu xaheetay aan sii kordhinayay ama inta imaanayay waxaan ka lahaa inaan hamigeyga iyo riyooyinkeyga aan lahay aan ka miro dhaliyo hamigeygana waxaa ka mid ah in qof walba Soomaali ah oo isku filnaasho heer waxbarasho uu gaaro
هدي لي رادا دنك استالا دنا نقدان بوكانا دا كواسي هفان اما سي ديلي تران اوهالا حبكا داوين تفوض هرز رنعان تي وجران داد بضان وحبران اودو دون ايو ساعد ويسين وحبرسان لكن مال مال ما كمد وحان رجينا يا ان دالليران سوماليوت دان ميلول بي ايشوغان غوري هورا كاكسو توسان سي وحبرشو دواستان heerkeeda kala duwan insha Allah waan gaarinaa heerkaas laakiin ayaga xataa in ay isku dhirigeliyaan habkii ay ku baran lahaayeen inkastoo ay duruufa ay wadankeena ay tirbadeen hadana in ay isku taxalujiyaan si ay hamigooda iyo riyooyinkeeda ugu mar dhalaalayaan kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadda Metropolitan University of Somalia ama jaamacadda Metro dareenkooda ku aadan wax barashada qaabka ay jaamacaddan wax kaga bartaan أهدافت أي جامعة كوي مادين إيا قار كتر سن أرداد أسوا داركتين أو عرب كمريي إن إياقو أي سواد دورتين جامعة دا نكدبنا أي كهلين براكتيكال كي وحيابيها أيو باناين قدهان إنتا كدب وحانو سواد عدا عاي حفيز كا مامول كا نقايبتا بوستي جراجويت كا جامعة دا مترو بروفسور عيسى محمود إنتا سكدب وحانو سواد عدا عاي حفيز كا قايبتا بوستي جراجويت كا ومامول كي هاي عيسى محمد أنا عود أنا يا مامل كأقيبتن سجى يعني هذا حفيز كيس كوسو جرا هاي وحنحكي ويدين إن أما إنه جور بحنا يا قاب كجامعة دنا أوش قيسو قيبها جامعة دو إلا ده هاي قيبها ماستر ديجري أود كل يهين دلك سوماليا يا سيدو كله باجلر ديجري أردد سوماليا ده سوكريا هذا كوسو بير جامعة دا قاب كي ولا تعاملان أما أي واحد برشة أوسيان نلا داودا بسم الله الرحيم تي في شغالة هولودين النساء markale ku soo dhawaada jaamacadda metro jaamacadda metro waxay ka mid tahay jaamacadaha wadanka ku yaala oo bixiya tacliinta sare iyo tacliinta koobaad bachelor degree iyo school of post graduate si waafaqsan hababka waxbarashada hay'adaha dawliga ah ee wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare iyo guddiga tacliinta sare national commission higher education in somalia jaamacadahi ay hubiyeen tayadooda iyo heerarka waxbarashadooda iyo habka ay wax u barayaan ay baareen guddigii tacliinta jaamacadaha ay soo bandhigeen ayay ka mid tahay jaamacadaha 14 jaamacadood jaamacadda metro waxay bixisaa bachelor degree oo ah daraasada koowaad iyo master's degree oo ah daraasada labaad jaamacadda kulliyadaha qaybta bachelor degree ay bixinaysaa waxa ka mid ah School of Health Sciences Alliances ama School of Health Sciences qaybta caafimaadka oo leh ilaa 6 department iyo School of Economic Sciences and Management oo leh 4 department iyo School of Engineering and ICT ama Engineering and Technology oo asagana ilaa 3 department jaamacadda sidoo kale waxay bixisaa School of Graduate ama Master Degree ay bixisaa jaamacadda jaamacadda metro waxay ka mid tahay jaamacaddii ugu horreysay master iyada u gaar ee bixiso macallimiin high qualified multidoctoral faculties oo PhD ah muddana ku soo shaqeeyay gudoomiyaha jaamacadda oo runtii muddo tacliinta ku soo dhex jiray Dr. Saciid Aadan oo shahaadada PhD Educational Leadership kasoo sameeyay jaamacadda Hartford University in USA ama Mareykanka ahaana bara jaamacadaas ka mid ah oo Hartford muddo macalinka ahay wadanka jaamacadaha ku yaala ma jirin arday la'aan sidoo kale jaamacadaha wadanka ku yaala waxyaabaha ardayda soomaaliyeed tayadooda hoos u dhigay waxaa ka mid ahay waxbaraha iyo labaraha in ay level ahaan markaa fiirisid ay ahaayeen kuwa siman tusaale oo kale qof digrii oo digrii wax u dhigaya ama qof graduate wax u dhigaya qofka hadduu digrii yahay baraha waxbaraha waa inuu ahaadaa awoodda aqooneed uu leeyahay mid ka weyn ama mid ka badan tusaale oo kale ardayga haddii uu bachelor degree diyaarinayo waa in qofka macalinka ah uu wata master wax ka badan sidoo kale waa inuu yahay qof experience u leh wax u dhigaya muxuu dhigayaa qofkan ma u leeyahay experience ma ku soo shaqeeyay muddo waa in tayada jaamacadda iyadoo taa fiirinaysa ayaa slogankeeda uu yahay rigor and relevance rigor and relevance macnaheedu waxa waaye in taya adag tayada la adkeeyo tayada la adkeeyana ma ku habboon tahay qofka loo dhigaayo
rigor and relevance ayadoo higsanaysa jaamacadda ayaa school of post graduate waxay sameysay iskuulaadka ay ardayda soomaaliyeed daneynayaan waddanka ay u keentay kuliyadaha loogu baahi badan yahay maanta waddanka baahidoodu ay jirto sidoo kalena macalimiin khibrad u leh haystana shahaadada PhD sida doctor maxamed axmed nuur shacali wuxuu muddo ilaa 54 sano ayuu ku dhex jiray waxbarida wuxuu kasoo shaqeeyey wadamada maraykanka yemen ilaa sidoo kale altariska uu sameeyey ama bugaagta uu qoray waxay waa ilaa 16 buug ayuu qoray oo waddanka waxbarashadiisa sidoo kale dhaqaalaha waddanka isbedelada 21-kii sano ee dhacay ama burburkii kadib ilaa burburkii ka hor wixii waddanka uu soo maray oo wax ka qoray 16 buug ayuu qoray jaamacadda Hartford ayuu kasoo sameeyey isagana sidoo kale jaamacadaha wax kasoo bartay waddanka Mareykanka ku yaalo shahaadadiisa PhD-da uu kasoo sameeyey muddana uu ku jiray waxbarida inuu waxbaro ama inuu tacliinta uu gaarsiiyo jiilasha Soomaaliyeed iyo dadka kale u baahan inay wax bartaan ama ay ka faa'iidaystaan jaamacadda School of Graduate-ka ay sameynayso ilaa 11 kuliyadood ama 11 takhasus ay jaamacaddu bixisaa takhasusa jaamacadaha ay xiriirka la leedahay inay ka caawinayaan macalimiintooda iyo manhajkooda jaamacadaha bartanadiska jaamacadda xiriir la leedahay waa 4 jaamacadood 3 ka mid ah Mareykanka ay ku yaaliin SNHU Southern New Hampshire iyo USA oo Mareykanka ah UMass Boston oo ayadana isla USA ah Hartford oo isla Mareykanka ah iyo hal jaamacad oo isla Yurub ku taala ayadana Jarmalka Massachusetts University of Administrative Science in Germany ama Spire University oo isla waddanka Jarmalka ku taala ayadana ayay xiriir la leedahay jaamacadda waxay jaamacadahaas xiriir ula sameysatay wadamada kale sida Aasiyada kale iyo Afrikada kale ay xiriir ula sameysan weysay waxaa waaye maxay wadamadan ku hormareen waa in la isweydiiyaa 4 walxood ama 4 su-aalood ayaa in isweydiisid muhiim ah oo ay ka mid tahay waddanka xiriirka la sameysanaysa dhaqaalaha mu ku hormaray waxbarashada iyo maaliyadda mu ku hormaray engineering technology-ga miyuu ku hormaray atomic bomb wadamada horumarada sameeyey miyuu ku jiraa sababtaas ayaa keenaysa wadamada horumarada gaaray inaad xiriir la sameysato jaamacadda oo ay manhajkooda habka ay wax u barayaan kala yeelato cilaaqaad ama xiriir la sameysato jaamacaddu waa jaamacaddii ugu horreysay School of Graduate u sameysa contingent model habdhigid wadareed laba macalimiin macalinkan macalin cadaane ama macalin ajnabi ah iyo macalin soomaali ama laba macalin oo ajnabi ah in laba macalimiin ay hab wadareed ay wax u dhigaan tusaale chapter 1 hadduu macalinkan dhameeyey in isla chapter-kaas macalin kale haddana uu u dhigo ama uu ku soo celiyo si labadaas macalimiin experience-ga ay leeyihiin ay uga faa'iido ardayga soomaaliyeed ee u baahan tacliinta ama daneeyaha tacliinta labadaas sababta jaamacadaha ay u sameysay contingent model-ka ama habkaas ay u qaadatay adduunyada oo dhan ayaa wax ku bara oo jiilashooda ku bara waa habka jaamacadda ay ku gaarsiin karto ama habka adduunka maanta ugu sahlan in ay waxbarashadana tayo ku yeelato ardayga soomaaliyeed ama ardayga doonaya inuu waxbarto waxbarashadiisana ay noqoto mid anfacda ama mid tayo leh maanta ay ku noqon karto mid wanaagsan jaamacadda kuliyadaha ay bixiso waxaa ka mid ah departmentyada Master of HRM or Master of Human Resource Management, Master of Administration, and Master of Public Policy and Human Security, Master of Public Administration, Master of Healthcare Administration, Master of Project Management, Master of Art in Education and Human Development in Educational Leadership, sidoo kale, Master of Public Policy. Jaamacadda kuliyadahaas iyo kuliyadda maanta aan ku soo kordhinay oo ama kuliyadda ay daneynayaan Social Work and Administration iyo Master of National Security and Administration jaamacadda sababta ay kuliyadahan ay u dooratay kuliyadda maamulka iyo maaraynta School of Administrative Science ama Metro School of Administrative Science ay u dooratay kaliya maamulka iyo maaraynta
wadanka ayaa u baahan in maamulka iyo maaraynta dadkiisa laga dhiso ama jiilasha Soomaaliyeed in maanta waxay u baahan yihiin habka loo maareeyo iyo habka wax soo saarka in laga dhiso mushkiladaha dhacay konflaktiyadii wadanka ee burburadii dhacay in la baro sida loo hagaajin karo dhibaatooyinka sida loo maarayn karo analysiska sida looga gudbi karo loo sameyn karo waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo haday noqoto hay-adaha bareefadka iyo kuwan bareefadka ahayn iyo kuwa dowliga ahba maanta dadka u shaqeeya waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah jaamacadda kuwa ay qaadatay oo ah administrative science ama maamulka iyo maaraynta jaamacaddan waxay rajaynaysaa inay noqoto jaamacaddii ugu horreysay post graduate center ee Soomaaliya oo ay noqoto doctoral xitaa ay offer garayso ama ilaa meelaha ay higsanayso ayay ka mid tahay wadanka jaamacado badan ayaa ku yaal laakiin muhiimadu waxaa waaye in jaamacaddu ay noqoto jaamacad tayo leh waxa ay baraysan ay yihiin wax la doonayo in beri wadanka ay anfacaan ama ardayga Soomaaliyeed uu ka faa'iidi karo jaamacaddu waxay rajaynaysaa sidoo kale in ay ardayda Soomaaliyeed wixii u baahan in ay sameeyaan research hadday noqoto jaamacadda centerkii ugu horreeyay Soomaaliya caawiya broadcast ma meelaha wax lagu daabaco ama meelaha wax lagu bandhigo jaamacadda ardayda Soomaaliyeed ee masterka intii hadda ay joogtay muddadii ay shaqeynaysay ilaa 5 dufcadood ayay maraysaa oo master degree oo iyada u gaaray 4 dufcadood oo ka baxday iyo dufcad kale oo hadda bilowday oo kalaaskeedu hadda bilow yahay ardaydii masterka qalin jabiyay jaamacadda horey ka baxay researchigii ay qoreen ama ay sameeyeen jaamacadda waxay ku publish gareysay ama waxay ku post gareysay broadcast research gate ayay ku post gareysay meelaha laga heli karo cilmiyada la qoray adduunka oo dhan cilmi wixii la sameeyey lasoo geliyo broadcastiga ayay jaamacaddu ardaydeedu wixii thesis ay sameeyeen ama dissertationka ay sameeyeen ay ku publish gareysay waana qasab arday kasta oo mitra ka baxay researchigii uu qoray in uu ku post gareeyo ama ku publish gareeyo research gate si loo arko wax uu qoray oo u gaaro dadka cilmiga aqoonta u leh waxaan cilmiga ka faa'iideysan kara jaamacadda mitra ardayga ka baxay muhiimadeedu ma aha in researchiga uu sameeyay thesiskeedu ay geliso ama aanu gelino shelfiskeen jaamacadda u yaalo ama jaamacadda dhex yaalaan thesiskii ardayd cilmiga ardayga Soomaaliyeed uu qoray anaga unoo yaalo library-geeni ama qaanadaha inta gelino adduunka la gaarsiinayna taas jaamacadda ma ahan higsiga ama boolasiga jaamacadda arday kasta oo Soomaaliyeed wixii cilmiga uu sameeyey hadduu qalin jabiyey ama haddii uu doonayo article ama journalist ama draft ka mid ah research uu qoro jaamacadda hadduu dhiganayo iyo haddii uusa dhiganayn jaamacaddu waxay diyaar u tahay research center in Soomaaliya in ay wax kasta oo la qoray oo cilmi ah arday gudaha jooga jaamacadda dhiganayo ama arday aan dhiganayn dhib ay ku caawiso in lagu baahiyo ama in lagu bandhigo publish caalamiga ama meelaha joornaalada caalamiga ah la geliyo ama artikalada caalamiga la qoro jaamacadda mitrana waxay haysaa ardayga dhiganaya school health science alliance ama economic science degreega ardayga dhiganaya kan dhiganaya in ay siiso pure practical maadooyinka related kala ah wixii practical ah waxay diyaarisay medical lab oo qalabaysan oo yaalaan health science ama medical lab wixii caafimaadkaas lagu baraatikayn lahay caafimaad oo dhan diyaar ayay ku yihiin medical labka jaamacadda sidoo kale school of ICT and engineering ayagana labkiisi oo dhammaystiran ayay jaamacaddu diyaarisay maada baraatikale oo ay tusoo itaabsi aysan ahayn jaamacadda ma bixiso wixii baraatika u baahan way diyaarisay jaamacadda labkeeda sidoo kale medical lab haduu yahay haduu ICT ama engineering haduu yahay waxaa rajaynayaa ardayga Soomaaliyeed ee u baahan waxbarasho inuu mitro kusoo hagaagi doono oo una ka heli doono waxbarasho tayo leh oo isku halayn karo haduu ilaahay ma una ka heli doono credential certificate ama credit recognize aad iyo aad u mahadsantihiin aad ayuu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa Ciise Maxamed Awad maamulka qaybta post graduate ka ee jaamacadda Metropolitan University of Somalia
barnaamijka sahanka waxbarashada ayaan todobaadkan ku wareysanay maamulaha uu inooga warbixiyey habka jaamacaddu u shaqeyso iyo sidoo kale qaabka ay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale. Macluumaad dhammaystiran oo cid walba ay wax ka fahmayso ayuuna bixiyey. Waana kaga mahadinaynaa qaabka quruxda badan ee jaamacadda uu inooga warsiiyey barnaamijka sahanka waxbarashada. Alaab waxaa idin soo saara halkan idinkala socodsiiyo anigoo ah Sabriye. Dhanka kaamiradu maanta waa saaxiibkay Big Show. Inta barnaamijka la mid aan ku kulmi doono nabadgelyo. الحمد لله.